lixdii bisha siddeedaad ayaa ahayd markii la shaaciyey in doorasho ka dhacday aqalka wakiilada ee Somaliland uu 93 cod ku guulaystay Baashe Maxamed Faarax oo loo doortay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Inkastoo waqtiga ay doorashadu socotay la isambaliyeeyey, haddana waxaa habeenimadii sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyeel oo ahaa musharrixii la tartamayey Baashe Maxamed Faarax inuu isna doorashadaasi ku guulaystay balse codadkiisii la wareejiyey. Arrintaasoo ka dhalatay muran badani waxaa maanta warbaahinta markii ugu horreysay sawirro iyo jaantusyo kala duwan u soo bandhigay xisbiga mucaaradka wadani oo tilmaamay siday codadku u dhaceen iyo siday xildhibaanada golahaasi ee taageera xisbiga mucaaradka wadani u codeeyeen. Waa kan Ibraahim Mahdi Buuba oo afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo sharaxaya siday xildhibaanadu u codeeyeen. Barnaamij hordhac ah oo caddaynaya dhacdadii ama doorashadii ka dhacday golaha wakiilada maalintii axadda bisha August ay lixda ahayd, waxaan ugu talagalay bulshada reer Somaliland oo in badan su'aalo iska weydiinayay hambalyadii markii hore Cabdiraxmaan Taliyeelle iyo xildhibaanada codka siiyeyba ay hambalyeeyeen Baashe iyo hadalkii ka dambeeyey waxa keenay oo bulshadu wax badan iska weydiisay. Waxaa nagu kaliftay inaanu samayno barnaamijyadan iyo kuwo kale oo daba socon doona. Taan fadhigii golaha wakiilada ee maalinta axadda iyo xildhibaanadii fadhiyey waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa arki kartaan nambarka cas inta aanu siinay waxa weeyaan inta u codeysay Taliyeelle, inta kalena waxa weeyaan inta u codeysay Baashe. Marka qayb qayb baan idin tusi doonaa. Golaha wuxuu ka kooban yahay afartaa fadhi oo wada taqaanaan: fadhiga koowaad iyo fadhiga labaad iyo fadhiga saddexaad iyo fadhiga afraad. Markaa mid mid baynu isu dul taagi doonaa si xildhibaanada fadhiyey qayb kasta tiradoodu intay ahayd iyo inta xildhibaan ay u codeysay Taliyeelle aynu soo saarno oo ay u dhib yaraato. Safka ugu horreeya waa aragtaan waxaa fadhiya xildhibaano kulmiye iyo wadaniba ah, midna ogaado maalinta codayntu ma ahayn laba xisbi, ma ahayn, waxay ahayd xildhibaano wada socda oo isku fikira oo kulmiye iyo wadaniba ka wada kooban oo u arkayay maslaxadda qarankan iyo hoggaaminta golahanba inay ku habboon tahay Cabdiraxmaan Maxamed Taliyeelle in loo dhiibo. Marka arrintu ma ahayn arrin xisbi, taana waa ummaddu sharaxi doontaan. Waxaan tusayaa lambarada saf walba ka codeeyay Taliyeelle u codeeyey, waanu gudagelaynaa. Waxaa rataan halkaasi lambar koobaa ku qoran waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa rataan lambar tuuba halka ku aragtaan waxa weeyaan Siciid Warsame Ismaaciil soo baxay. Halkaa waxaa noogu cad safkaasi inta fadhidaa in sagaalkaa ka midi ay u codeeyeen waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Taliyeelle noogu xiga oo Siciid Cilmi Roobla oo gobolka Saaxila. Lambar 11 oo aragtaan waa Cabdiraxmaan Xoog oo isaguna gobolka Maroodi Jeexa. Halkaana waxaa ka aragtaa safka inta fadhiday 11 xildhibaan. Safka horena waxaan ku haysanay 9. Tiradaas waxay isku noqonaysaa marka labada la isu geeyo 20 xildhibaan bay isku noqonaysaa. Liibaan isaguna waa gobolka Sanaag. Halkaa waxaa fadhiya aniga lambar 5 waa aragtaan. Halkaa waxaa fadhiya Rashiid Hoose Jeed oo lambar 6 oo gobolka Awdala. Halkaa ugu dambeysana waxaa fadhiya Maxamed Faarax Qabille oo ah gobolka Saaxil. Halkaana waxaa ka codeeyay oo fadhiya 7 xildhibaan, waxaananu haynay 23 xildhibaan. Tirada halkaa ku qoran markaa buuxsamaysa waxa weeyaan 93 buuro ah. Maalinta golaha waxaa fadhiyey 87 guddoomiyaha oo aan codayn marka laga jaro waxaa soo haray 77 xildhibaan. 93 u codeeyay Taliyeelle marka laga reebo tiradii noo soo haraysa waa garanaysaan waa 80. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.